Bismillahi rrahmani rrahim wa cano wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawatid Maracadda Show anigu waa Maxamed Ciise Maracadda qodobbadan kugula wadaagi doona qaybtan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Shiinaha oo sheegay maraakiibtiisa dagaalka diyaarado iyo sidoo kale hubka nuucyadiisa kala duwan inuu u diray xeebaha dalka Taiwan macluumaadka ku saabsan Ruushka oo mar kale dagaal qarka u saaran lagana yaabay inay isqabtaan dawladda Japan ciidamada Iran oo qabtay laba markab oo ay sheegeen in shidaal sharci darro ay wadeen iyo wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Ukraine iyo caalamka ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan ku soo dhawo mar kale Maracadda Show ka dhib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaanu ka hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dawladda Japan ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada militari ee dawladda Ruushka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka badda Japan uu ku tijaabiyay gantaal laga soo rido gujisyada dagaalka kadib duulaankii dalka Ukraine ciidamada badda ee Ruushka ayaa waxaa la sheegay in dhowr dawladood ay ka sameeyeen xeebaha dalka Japan sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dawladda xogayaha golaha wasiirada ee dawladda Japan Hirokazu Matsuno ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu sare u qaaday dhaqdhaqaaqiisa militari ee badda Japan isagoo halkaasii geeyay qalabkiisii ugu dambeeyay suuragalna ay tahay inay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan iyaga iyo Ruushka waxa intaas uu ku daray Japan waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada Ruushka tijaabada gantaalka ee dawladda Ruushka ayaa timid hal maalin kadib markii ciidamada badda ee Mareykanka ee ku sugan xeebaha dalka Japan ay ku dhawaaqeen in ay dawladood wada jir ay sameyn doonaan iyaga iyo ciidamada badda ee dawladda Japan taasoo la sheegay inay Ruushka ka careysiisay sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dawladda Ruushka ee lagu magacaabo taas laba markab oo kuwa dagaalka dawladda Ruushka ay leedahay ayaa si guul ah u tijaabiyay gantaalka Kleepa lagu magacaabo maalintii Khamiista ee la soo dhaafay gantaalkan ayaana wuxuu yahay mid Ruushka u adeegsaday dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine Ruushka ayaa sidoo kale halkaasii u diray ilaa 15 ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha dagaal oo casri ah si ay qayb kaga noqdaan dawladuska ciidan ee halkaasii ka sameynayaan kuwaas oo sidoo kale u muuqda cabsigelin ku socota dawladda Japan maadaama Tokyo ay taageertay qaybna ay ka noqotay cunaqabataynta dhaqaale ee Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku soo rogeen xukuumadda Moscow gantaalka Kleepa ee Ruushka uu ku tijaabiya badda Japan ayaa waxa la sheegay inuu ku duula xawaare aad u hooseeya wuxuuna garaaci karayaa bartilmaameedda u jira ilaa 2000 kilomitir sida ay sheegtay wakaaladda wararka dawladda Ruushka ee taas Arbacadii la soo dhaafay saraakiisha labada dawladood gaar ahaan saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa Japan ayaa waxay sheegeen in dawladuskii ugu horeeyay ee wada jira ee badda ay ka sameeyaan in uu dhacay sanadkii 2017 iyadoo oo ay u muuqato marka in ay tahay argoosi ku aadan cunaqabataynta dawladda Japan ee ku soo rogtay Ruushka duulaanka Ukraine ku qaaday dartee ayaa haddana Moscow waxay ku dhawaaqday inay joojisay wada hadallada nabadeed ee u socday iyaga iyo Japan dabayaaqadii bishii Maarso Ruushka ayaa wuxuu sameeyay dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu weynaa kaas oo ay ka qayb qaateen ilaa 3,000 askari dawladuskan ayaana ka dhacay jasiiradda ay ku muransan yihiin Moscow iyo Tokyo taasoo kicisay mudaharaad ay ka dhacay gudaha magaalada Tokyo caasimadda Japan muranka jasiiraddaas oo xukuumadda Moscow ay qabsatay dhamaadkii dagaalkii labaad ee dunida ayaa labadani dawladood ka hor istaagay inay saxiixaan heshiis nabadeed oo si rasmi ah loogu soo afjarayo khilaafka muddada dheer soo jiitamay ee u dhexeeya labada dawladood dhinaca kale waxaa sii kordhaya halista iska horimaadda ugu yaraan dhexmari karaya dawladaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Mareykanka Japan iyo Kuuriyada Koonfurta sidoo kale xiisadooda way taagan tahay taas oo ka dhalatay tijaabadii gantaal ee dhawaan ay sameysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Pyongyang sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaana aynu eegno Shiinaha dawladda Shiinaha ayaa waxa lagu warramayaa inay maraakiibta dagaalka diyaaradaha iyo sidoo kaleba hubka nuucyadiisa kala duwan ay u dirtay xeebaha dhanka bari ee dalka China iyo xeebaha jasiiradda Taiwan ku dhow kadib markii sida la sheegay sharci yaqaano Mareykanka ay booqdeen jasiiraddan xiisadda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeraysa taasi oo loo arkay inay noqon karto aag kale oo dagaal oo dunida ka qarxa marka laga yimaado kan Ukraine dawladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday maalintii shalay ahayd inay si weyn u cambaaraynayso in wafdi ka socda sharci yaqaanada dawladda Mareykanka ay gaareen jasiiraddan iyada oo Beijing ay shaaca ka qaaday taas inay u arkayso dandaansi Mareykanka iyo Taiwan ay sameynayaan iyadoo taasi laga jawaabayo ayaa dawladda China waxay shaaca ka qaaday in maraakiibta wax burburiya maraakiibta gujisyada kuwa bambaanooyinka xambaara iyo diyaaradaha dagaalka inay u direen xeebaha dhanka bari ee dalka Shiinaha iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay in halkaasi dawladus militari ay ka sameeyaan dawladuskani militari ayaana la sheegay inuu jawaab rasmi ah u noqonayo daandaansiga Mareykanka iyo Taiwan ee dhanka gobolka دولة شينها كان وسارة ديدا قاشان لغايا شاعكا قادي إن دولة كان وياي فعل لما هوران أو قبيهان بإكاكا سوهر جيدان حالدها إمكا كجير قدها تايوان سلو إلالي مدح بناني دا دولاد يمد حيبها الدولة شينها سيدا لغو شيغي قرالكا sidoo kale dawladda Shiinaha waxay shaaci ka qaadeen in mabaadi'dooda ay tahay mid midaysan sidaas oo ay tahayna gabi ahaan bay ka soo horjeedaan qorshaha Mareykanka uu doonayo inuu si tartiib ah jasiiradda Taiwan uu ku gaarsiiyo hubka nuucyadiisa kala duwan iyada oo Japan loo soo marayo sidaas oo ay tahayna waxa ay dawladda Shiinaha sheegtay in mar walba ay ka hor imaan doonto talaabo kasta oo carqalad ku noqonaysa ammaanka dhulka ama xeebaheeda Shiinaha ayaa jasiiraddan u arka dhulweyne iyaga kamida waxa kale oo ay shaaci ka qaadeen inay qorsheynayaan in ay weeraraan jasiiraddan todobaadyadii ugu dambeeyay ayaa waxa la soo bandhigay suuragalnimada qariirad u muuqanaysa in Shiinaha uu dajiyo taas oo suuragal ka dhigaysa in maraakiibtooda dagaalka ay weerar safmareen ay ku qaadaan jasiiradda Taiwan waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah qodobo kale ayaa inoo soo socda balse markaan aynu ka hormarino macluumaadka ku saabsan ee dalkaasi Iran dawladda Iran ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ciidamadooda badda ah ay gacanta ku dhigeen laba markab oo la sheegay in ay wadeen shidaal sharci darro ah kadib markii lagu qabtay meel ku dhow biyaha gacanka Oman sida lagu sheegay macluumaadka ciidanka ilaalada kacaanka ee dawladda Iran ayaa jimcihii shalay sheegay in labadaani markab ay qabteen kadib markii ay ku soo dhawaadeen xeebaha dalkooda gaar ahaan biyaha gacanka Khaliijka waxaana ay dawladda Iran sheegtay in xilli maraakiibtan ay ku dhawaayeen biyaha gacanka Oman in gacanta lagu dhigay maraakiibtu waxay sheegeen inay wadeen shidaal sharci darro ah lama sheegin halka ay ka soo dhaqaaqeen calanka ay siteen iyo halka ay ku sii jeedeen laakiin ciidanka ilaalada dawladda Iran ayaa waxay sheegeen in markabka koowaad uu waday 250,000 oo litir oo shidaal sharci darro ah markabka labaadna waxay sheegeen in uu waday 130,000 oo shidaal sharci darro ah taas oo tirada guud ee toddobaadkii ugu dambeeyay shidaalka gacanta ay ku dhigeen dawladda Iran ka dhigaysa 650,000 oo litir sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka xeebaha Iran oo bartooda website-ka ku soo qoray macluumaadkan waxa lagu warramayaa in shaqaalaha markabka hore saarnaa gacanta lagu dhigay taas waxay ka dhigan tahay marka in toddobaadadii ugu dambeeyay dawladda Iran ay gacanta ku dhigeen dhowr maraakiib ah kuwaas oo shidaal sharci darro ah siday lama garanayo halka ay ka soo dhaqaaqeen maraakiibtan maadaama aan war-saxaafadeedka lagu sheegin iyo sidoo kale halka ay ku sii jeedeen toddobaadkii la soo dhaafay dawladda Iran ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen 220,000 oo litir markab sida oo shidaal ah kaas oo si sharci darro ah lagu qabtay 12 shaqaale ah oo markabkaasi la socday waxyaabaha ka soo kordhay iyagana macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah markaan aynu eegno macluumaad kale oo ku saabsan dawladda Britain ayaa shaaca ka qaaday in qaybtii ugu horeysay ee magangaliyo doona laga yaabo in toddobaadyo gudahood looga duuliyo gudaha dalka Ingiriiska lana geeyo dalka Rwanda arrintan ayaa sida la sheegay waxa ay daba socotaa qorshe lagu dhawaaqay toddobaadkii hore kaas oo ah qaxootigii ugu tirada badnaa in loogu diro dalka ku yaala qaaradda Afrika si ay magangaliyo uga helaan halkaas qorshahan ayaa marka hore diiradda saaraya ragga aanan guursan ee ka talaabaya kanaalka Ingiriiska iyaga oo raacaya doomo ka yimid Faransiiska Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay qorshuhu uu badbaadin doono dad aan tiro lahayn isla markaasina uu wax u dhimi doono habka ay u shaqeeyaan dadka wax tahriibiya balse dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa qorshahan ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadanimada xilbaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo lagu magacaabo Andrew Griffiths ayaa waxa uu yahay agaasimaha waaxda maamulka siyaasadda ee Downing Street waxa uu shaacu ka qaaday in qorshuhu aanu u baahnayn sharci cusub oo lagu fulin karo heshiisyada jira macluumaadkan waxa intaasi ku darayaan markii ugu horeysay marka in dadkan magangaliyada ka doonay gudaha dalka Britain inay ku noolaan doonaan dalka Rwanda waxa jiray heshiis u dhaxeeya labada dawladood sida lagu sheegay macluumaadka dalkan ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa martigelinaya dadkii ugu badnaa oo doonaya inay magangaliyo ka helaan Ingiriiska ugu dambeyntiina shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 150 Falastiiniyiin ah inay ku dhaawacmeen iska horimaadka dhexmaray ee ciidamada Yahuudda ah ee booliiska iyo sidoo kale dadka rayidka ee ku sugnaa masaajidka Al-Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus بوليسك إسرائيل أيها الشيقين أسكرتو دم مساجد كأيقالين كده مركي دقحان يسيدو كلا رش وحيابا كلابا لغو ساطوري لكن ده سبدل كده إياقا أيها مركا ورالا الشيقين يقودها أوقالين برحد مساجد كأينا دونين دادك إني كلا إيريان سببتو أهل كاسا إيا أمان كودا حقيقين إيان مدوين كي أقودن بيي إلا إيا حدنا وحال الشيقين هولقال كاسا يسمين دونان تيردا دادك أقوبادنا إي فلسطينيين أيها وحيالا كلا دوان إيكاسو غارتي إسكوريمات كان سيدو كلانا وحاجرا كوغا عنتا لغودغي أو حبسيغا لو تحابي إسرائيل أي حبسيغا ديكتي waxyaaba ka soo kordhay guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga inta macluumaadkan kan xiga inta aan ku kulmi doono nabadgelyo.